qabaday qaybtan oo qaybti labaad wararkii ugu dambeeyay dunyada caalamka dhan waa 22kii bishii 6aad waa maalmo isteena qaybti saddexaad weero socota dadashina qiimaha leh ee koox turki ah oo dalka Eritrea u qoola oo muddo 3 bilood ku jiray xabsiyada dalkaasi oo ahaa dad dhulmarra ah oo doonaya inay socdaal ku sameeyaan dunida oo dhan kadib markii hawlgab noqdeen saddex nin oo saaxiibo ahaa oo hawlgal markay shaqooyinka ka soo hawlgabeen goostay inay adduunka ku soo wareegaan ayaa waxa ay ugu dambeyntii heleen xurriyadoodii sida ay sheegayso wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiga saddexda nin ayaa la soo daayay xabinimadii xalay ahay sida uu ay ku warramayso haaska mid kamida saddexda nin oo asagu ahaa qofkii doonta waday ee ku dalxiisayeen ama ay ku wareegayeen dunida oo dhan ayagoo horey u soo maray dalal badan oo ay ka mid yihiin xeebaha waaweyn ee dunida sida Atlantic, Pacific iyo Indian Ocean markii dambana waxay doonayeen inay ka gudbaan gacanka badacas ayagoo dalka Eritrea lagu xiray 3 bilood haatan waxa ay wakaaladda wararka Anadolu Agency sheegaysaa in ayadoo xiganaysa mid ka mid ah xubnaha halkaasi laga soo daayay xaaskiisa in oo la kala yiraahdo nimanka harta la soo daayay ninkii doonta waday ama kabtankii doonta Saliim Ikma Odo Ibrahim Iknak iyo Cirmaan Luftu iyo ninka kale oo la yiraahdo Ibrahim Iknak ayaa waxaa la sheegay in saddexda ninba la soo daayay oo uu dadaal xoogan ka geystay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi kab Maflet Kafis Oglu Sayda Ikma Odo oo ah xaaska Mr. Ikma Oglu ayaa waxa ay sheegtay in uu odaygeedu la soo hadlay isla markaana u sheegay inay ku soo jeedaan magaalada Djibouti xarunta waa haye Djibouti taasoo isoo gaari doonaan saacadaha soo socda kadibna halka ay doon ku imaan doonaan kolka kadibna ay qorshey doonaan halka iyo sida ay u sii wadanayaan socdaaladooda dambe dawladda dalka Eritrea ayaa ah dal gacan bira lagu hayo military dawladdaasina waxa uu ka marqaataa dawladda kuwa soo gacan bira ku haya sidoo kale dabashan qabala waxa ay noo socda Greek oo sheegay in ayaga iyo Turkigu ay wada hadal fureen oo ay wada hadal nabad doonayaan kadib hanjabaadii dhacday dhawaan iyo xisadii xurisadeed halkaas ka jirtay seena fiirino dalka la yiraahdo Sudan. Sudan waxa ay digniin ka soo saartay xisadda ka dhalatay kadib markii dalka Masar uu ku dhawaaqay inuu ka baxay wada hadaladii ku saabsanaa in laga wada hadlo wabiga Nile-ka oo ay sheegeen in ay haatan wixii ka dambeeyay ay u gudbinayaan golaha amniga qaramada midoobay Ethiopiana ay kala hadlaynin hadda iyo wixii ka dambeeya oo uu si habsami socodkii wada hadaladii Washington markii hore ka socsoconayay kaasoo Mareykanka u dhaxdhaxadinayay laakiin lagu kala booday kolkii dawladda Ethiopia ay diiday qaybintii ama habkii uu Mareykanka doonayay inuu wax u dhaxdhaxadi. Wasiirka wasaaradda waraabka ee dalka Sudan ayaa waxa uu hadba sheegay go'aanka dawladdiisa Yasser Abbas oo la hadlay warfadiyanaada xalay magaalada Khartoum gudaheeda ayaa waxa uu sheegay in dawladda dalkiisu aysan doonaynin in lagu dagaalamo oo ay dalalku kor dagaalamaan. Ma doonayno in xaaladda laga sii daro. Waxaanu doonaynaa wada hadal iyo xal. Ayuu yiri wasiirka waraabka iyo biyaha ee dalkaasi Mr. Abbas. Abbas waxa uu yiri in la saxiixo heshiis waxa ay ahayd codsigii ugu horeeyay aan codsanayno ka hor inta aan la sameynin buuxin. Oo la jeedo in Ethiopia ay joojiso carab buuxinta ka hor inta aan ama biyaxireenka in la xiro oo la carab buuxiyo inta ka dhiban ka hor inta aan la saxiixin heshiis ayuu yiri ama isafkarad. Waxa uu sheegay in dawladda dalka Sudan ay khal arrin cadeynayso. Wuxuu yiri arrinta aan cadeynayna waxa weeye wax gacan ku hadala inuusan ka dhicin xuduud isla markaana aysan noqonin dalka Sudan inay sicinno ku tala gelin. Hadal uu eeg ayay ahayd inay ka duusho ama ay soo dhex marto maadaama labada dal ee Masar iyo Ethiopia ay u dhaxayso dalka Sudan oo markaasi noqon kara laba maroodi meesha meel ay ku diraan caws waa ku burbura waxaana uu cadeeyay mowqifkiisa dhinaca nabadgelyada ee dawladda Soo raadinaysa waxaan doonanaa ayuu yiri in Ethiopia hal shay ayaan ka doonanaa halka Masarna uu sheegay in iyagana shay kale ka rabaan Ethiopia waxa laga rabaa inay joojiso in ay buuxinta sameeyso ka hor inta aysan wada hadalada iyo isfahan ku dhicin oo xal kama damaysa aan la gaarin xagga Masarna waxaa laga doonayaa cagajbulaynta iyo inay wada hadalada ku soo noqoto miiska wada hadalka soo fadhiisato ayuu wasiirka dawladda dalka Sudan ayuu ku tilmaamay in ay tahay dawladda daris wanaag labada dhinac ka doonaysa asagoo sheegay in dalka Sudan oo asagu ah mid dhaqaalihiisu liito sidoo kalena kaligitalis iyo uu in badan ka talinayay oo la doonayo in si nabadgelyo lagu soo dabaaro haatan uu san diyaar u ahayn colaad gobolka ka dhacda uu ka qayb qaato ama burbur iyo colaad hor leh ay lugu hala galaan halka naga la socotaan wararkii ugu dambeeyay dunida ruuxdii dhacda maasiyada caalamka dhan ee dalka isku tag Imaaraadka Carabta magaalada Dubayna xukuumaha magaaladaasi wuxuu ku dhawaaqay in daah laga rogay isla markaana albaabada loo balaqay magaalada oo dhan isla markaana la ogolaaday sidoo kale baa la yiri duulimaadyada caalamiga ah ee soo galay iyo kuwa ka baxay labadaba
waxa uu sheegay dhawaaqa ka yimid lagu soo qoray wakaaladda wararka WAM ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxa lagu sheegay in go'aanka uu noqon doono hadan iyo waxa ka dambeeya in muwaadiniinta degan dalka ay dalka jooga iyo kuwa dibadda ku maqan labaduba la doonayo inay baxaan oo soo noqdaan iyo dadka kale ba inay banaanka u baxaan waxa sidoo kale la sheegay in dalxiiska loo furi doono 23ka Juun maalinta saalisada ah ayaa la furi doona ayaa la yiri dhamaan duulimaadyadii caalamiga ah ee Dubai ka tagayay ayadoo sidoo kale la sheegay in la furi doono lana soo dhaweeyo doona dalalka khatartoodu ay yartahay ba la yiri ee xanuunka faafaha darni uu ka jiro sidoo kale waxaa la sheegay in ay jiri doonto marxalado ay dadku mari doonaan ka hor inta aysan ka dhoofin ama aysan soo gelin magaalada oo ay ka mid tahay inay saxiixaan form loogu baahan yahay in ay ku cadeeyaan macluumaadka ku saabsan inay isku arkeen bal wax calaamada ah oo xanuunka muujinaya iyo qandho in laga fiiriyo iyo in sidoo kale xataa mararka qaarkood ay noqon karayso in dhiig laga qaado ama dheecaan si kastaba ha noqotee waxaa sidoo kale loo cadeeyay dadka deganaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee ku xayirmay dalalka kale ee wali haysta VC ama aqamada aysan ka dhicin inay dib ugu soo noqon karaan dalka ayagoo maraya ayaa la yiri markaasi baaritaanka dhinacaas hadii qofka laga helo wax calaamada hawo noqoto hal mid ah oo xanuunka faafaha daran lixda calaamadood ugu waaweyn mid kamid hadii laga helo ama uu sheegto isagu waxaa laga reebi karaa diyaaradda ama waxaa lagu celi karaa bal diyaaradda haduu imaanayna diyaaradda dib lagu celi karaa oo la xayiraya hadii kalena waxaa lagu celinaya magaalada Dubai uu doonayo inuu ka tago sidoo kale waxaa la sheegay in go'aamadu ay si noqon karaan koomar marka damaysay wax laga bedelo halka nagala socotaan wararka wala dhinaca dunida isla intayna ka bixin marxaladaasna dalka Saudiiguna isaguna waxa uu sheegay in ay xanuunka coronavirus awgii ay joojiyeen oo aysan ku dari doonin goobaha dib loo furayo goobaha lagu dhuuqo shishada ama waxa loo yaqaan dalka Carabta lagu yaqaan hookah waxaan ay sheegan in ay joojinayaan arintaasi maadaama ay u muuqdaan in dad badan ay isla buufiyaan qiiqaas kaasoo ay sheegeen in aan dib loo furi doonin meelaha lagu buufiyo ama lagu dhuuqo bahashaasi shishada la dhaqo si kastaba ha noqotee waxa ay dawladdu wasaaradda arrimaha magaalooyinka iyo miyiga magaalada waxa ay sheegtay in dib laga soo amri doono talaabooyinka cusub ee la qaadi doono waxay goor hore dawladdu sheegtay in talaabooyinka dib u furista waddanka ay qaybo waaweyn ay noqon doonaan oo la ogolaan doono ka mid tahay meelaha loo yaqaano shaleemooyinka ama meelaha wax laga daawado iyo masraxyada iyo sidoo kale waxa la yiraahdo goobaha kale ee ciyaaraha iyo qaybaha dhinaca ayaa la cibaadada oo dhan oo iyaguna albaabka laga wada furay daawadayaal wararka wala dhinaca dunida hor fadhiyay wali barta kaga jirnaa wararka iyo qodobada waaweyn ee Kashmirna waxa ka dhacay hadana iska hormaad kale oo ah markaasi tacshiirad ay soo gabeen ciidanka dalka Hindiya sida ay sheegayaan ciidanka militaryga dalka Pakistan tacshiirad la soo gabeeyay oo ku soo dhacday aagga Jammu iyo Kashmir dhinaca ay maamusho Hindiya ayaa la sheegay in ay ku dhinteen magaalada Srinagar qof yar oo caruur oo gabadha oo 13 jir ah sida ay sheegay militaryga Pakistan ayaa sheegay in gabadha yar ay shahiiday ay ahayd dadka ku hoosnool xukunka iyo fulximada military ee halkaasii ka taagan afayaanka militaryga dalkaasi Pakistan ayaa sheegay in gabadha yar ay ku dhimatay tacshiirad laga soo riday aag loo yaqaan Hajipiri iyo Patroni sector ee aag lock loo yaqaan line kale ee line of control aag khatarta badan ee labada dal u dhaxeeya taasoo la sheegay in gabadha yar halkaasii ku dhimatay Iqra Shabir waxay noqotay mid shahaadadeeda heshay hooyadeed iyo gabar kale walaashay wiil kale walaalkeed oo 12 jir ah dhaawac ayaa soo gaaray sahlan ayaa lagu warka militaryga soo saaray dalka India oo dhawaanahan oo dhan asagana xisadiisa dhinacyada dalalka uu leeyahay oo dhan ay taagan tahay haday tahay dalka yar ee la yiraahdo Nepal iyo dalalka kale ee ugu waaweyn dunida sida Pakistan iyo dalka Rashiin oo maray dhigle kala furteen kadib markii dhawaan lala dhacay qasab laga taagtaagay masaabiir askartoodiina nafta lagaga jaray in badan oo kamida ayaa haatan waxa la sheegay inay hadana meel kale ka fureen xisada ciidanka dalka Pakistan ayaa ka fikiraya talaabada ay qaadaan sanad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka dalkaasi Hindiya ay dileen gabadh yar oo markaasi u dhalatay Kashmir taasoo ay kaga jawaabeen ciidanka Pakistan duqeyn aad u daran markii dambe ay ku dhinteen afar ka mid ah ciidamada dalka Hindiya lama yaqaano talaabada ay qaadi doonaan ciidanka militaryga dalkaasi Pakistan oo lagu yaqaano inay hal xaleel uga jawaabaan wax kasta dhibaatada oo ay u arkaan inay ka timid xagga dalka Hindiya Israa'il waxa ay ku dhawaaqday ur Israa'il ka jira oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda xayawaanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu ogaaday sir baahsan oo ku saabsan in ciidanka militaryga Israa'il ay qaadeen tijaabooyin qarsoodi ah oo ay ku tijaabinayeen xayawaanada qaar kood qaab inay u isticmaalaan dagaal ama qaab ismiidaamin oo kale
in ka badan kun xayawaan oo u badan doofaarka ayaa la sheegay in ay Israa'iil ay u diyaarsatay in uu ka qayb qaato weerarada iyadoo toobar aad u hirsara la siiyay. Wargeyska Idiot Arohnov oo soo xiganaya urur u dhaqdhaqaaqad xuquuqda xayawaanka noolaha xayawaanka oo la yiraahdo Let the Animals Life Association ayaa waxaa la sheegay in ay waaxda gaashaandhigga dalkaasi ay diyaarisay qaab intii lagu jiray ayaa la saddexdii sanadood ugu dambeeyay ay u diyaarsato in weerarada ismidaaminta iyo tijaabooyinka kale ee qaraxyada ah iyo kuwa kale oo kamid tahay basaasida ay xayawaanku qayb ka noqdaan. Waxaa la sheegay sababta loo doortay xayawaanka la yiraahdo doofaarka inuu yahay baa la yiri in wadnihiisu inta badan uu u shaqeeyo sida bini'aadamka oo kale uu yahay xayawaanka nooc ahaan ugu soo dhow ayaa la yiri. Marka noqoto xagga dhaqdhaqaaqa xubnaha iyo wadnaha iyo neefsashadaba xagga aadanaha, taasi waxa ay dhalisay wareer aad weyn. Dadka qaarkood waxay qabaan in arrinta looga gol leeyahay haddii dagaal hadhowto uu si xun u bilowdo oo ay Israa'iil ka baqayso inaysan wajihi karin dad isqalxinaya haddii ay ka yimaadaan dhinaca ururka Hamas iyo ururada kale inay tan jawaab celis u noqoto. Laakiin Israa'iil waxay ganafka ku dhufatay inay saas u isticmaali doonto. Wasaaradda Gaashaandhigga oo war qoraal ka soo saartay dhaleecaynta ka timid ururka la yiraahdo Let the Animals Life Association ayaa waxa ay sheegeen inay uga gol leeyihiin arrinta in ay noqoto tijaabo laakiin aan neef xoola oo ama xayawaan aan la qaxi doonin ama aan loo isticmaali doonin in lagu dagaal tago ama in loo diro meelo fogfog. Waxayna sheegeen in ay kaliya doonayaan in ay noqoto arrintu arrin dhinaca science-ka iyo teknolojiyadda oo xubno ay dusha ka ilaali doonaan ay ku sifeeyeen in ay yihiin dhakhaatiirta xoolaha ama xayawaanka ayagu markaas ku takhasusay cilmigiisa. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca dunida siyaasadda wadashana qiimaha leh.